wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Hawdal ayaa maanta magaalada Buur ka daahfurtay wejiga 12-aad ee tallaalka xanuunka COVID-19. Madasha daahfurka tallaalkani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Hawdal, degmada Buur, iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Hawdal. ugu horreyn waxaa madashaasi hadalka qaatay isla markaana faahfaahin ka bixiyay tallaalkani isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawdal Dr. Mustafa Xuseen Aadan iyo sidoo kale Siciid Bilo oo ka socday hay-adda WHO. Waxaan iclaaminaynaa inuu tallaalkii coronavirus tallaalkiisii uu beri ka bilaabmayo gobolka oo dhan haddii Ilaahay dhaahdo. Tallaalkan dadku waxay isweydiinayaan maxaa soo celcelinaya xanuun coronavirus markuu bilaabmay adduunyadu waxay ku dawaaqday siday dawo u heli lahayd ama waxay kaga hortagto xanuun coronavirus. Dawadiisu waxay noqotay in tallaalka hortaga intuuna qofka ku dhicin difaaciisa ka qofka kor u qaada kana ilaaliya mataqaanaa xanuunka hadduu ku dhacana si yaroo dabacsan oo aan sidii hore ahayn ugu dhaca. Tan iyo intii uu tallaalkaas bilaabay awooddii iyo saameyntii badneyd ee dhibaatadii iyo dhimashadii badneyd oo xanuunkaasi keeni jiray adduunyada dhan way ka yaraatay. Tallaalka gobolkeena inta qaatay percentage-ka qaatay 110% uu ka yaryahay marka loo eego population-ka gobolka ku nool markii 12-aad. Taas markaa waxay caddaynaysaa inaana bulshadu weli ay mataqaanaa ka dhaga adeega inay tallaalka si fiican u qaataan. Marka waxaan codsi iyo farriinba uga dirnaa bulshada gobolka Hawdal inay tallaalkaas markii 12-aad ay ka faa'iidaystaan. Marka tallaalkani waa tallaal nooc walba u galaya dadka. Marka waxaan aad u rajaynayaa dadweynuhu inay jaaniska ka faa'iidaystaan oo waqtigii qaboobaha oo koroniina bilaabmay inay dib uga faa'iidaystaan. Marka aan hadalka sii badinaya, waxaan dadweynaha gobolka guud ahaan waalidiinta iyo cid walba aan ka codsanaynaa inay tallaalka iyo tiimamka caafimaadka inay caawiyaan oo ay tallaalka qaataan. Dadweynaha gobolka Hawdal, waxaanu ku dirnaa fariinta wacyigelineed oo ah inay ka faa'iidaystaan tallaalkan caabuqa coronavirus, iyadoo iminka lagu jiro xilli qaboobaa oo ay xumadii jirto oo ay wax badan isku qarsoon yihiin. Dadku aanay dhayalsanin, way ka faa'iidaystaan tallaalkaas si ay uga badbaadaan caabuqa coronavirus. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Buurama Injineer Cabdillaahi Cudad iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Hawdal Nuuraddiin Muuse Cali oo madashaasi hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay tallaalkani iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada. Runtii tallaalkaasi oo sida la sheegay free muddo 15 soconaya, waxaan dadweynaha ku nool gobolka Hawdal guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Buurama aan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan lana shaqeeyaan shaqaalaha iyo maxaa hawl wadaannada caafimaadka ee mashruuca ka shaqeynaya. Runtii annaguna ka dowlad hoos ahaan wixii waajibkayga diyaar baan u nahay mar walba. Caafimaadka bulshadeenu waa priority-ga dowladdeenna. Runtii dhammaantiin waxaan igu boorinayaa inaydu ka qayb qaadato. Runtii fursad bay u tahay gobolka Hawdal, wasaaradda caafimaadka dadaalkeyga faraha badan ay bixina soo ee heer qaran, iyagana runtii way ku mahadsan yihiin. Kulley kelmad keliyan baa ka furan oo dhammaan bulshooyinta gobolka Hawdal waxaan ku baraarujinaynaa in tallaalka ay ka faa'iidaystaan. Waxaan si gaar u baraarujinaynaa macallimiinta, ardayda dugsiyada sare, jaamacadaha, dhammaan daahoog wixii 18 iyo ka weynay gaadheen inay si gooniya ula socdaan tallaalkaasi. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawdal Muumin Muuse Ducaale oo hadalka qaatay ayaa bulshada gobolka Hawdal ugu baaqay inay qaataan tallaalkaasi. Muhiimiyaduna waxay tahay in la qaato tallaalka oo la dhayalsan oo dadku ayna ka dhigaadeygin. Waxaan si dheer iyo si gaabanba u faraynaa in dadkaasi ay tallaalka ka faa'iidaystaan. Dadweynaha reer Hawdal, gaar ahaan bulshada reer Buurame, hadhayalsanina. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Buurame.